بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الميل والبو ادونك كجوك تنكتور البرامج كان قارك اه او انكو فلقين دون سياسة الصومالية ايو مدحوينها عصب او هاتن لما قعبي اما لو ما قعب حسن شيخ حسن شيخ برامج ما انتو حقيق لقي بقل دون عمر احمد مالين او اه ورية كانت رسن راديو سويدن كنا تقص علوم السياسة دا كارهان امورها اما ارمها الحرير جيسك افريكا عمر بركو ركسو دو برامج كم أدي هذا ما سنت هاي أيام. فرح هذه إيه تأ برامج كمان تروحون كفلا غين دونا. جودهان سياسة هوس. أنت بدن أنا لوجيدن. وحيابه مدحوينها عصب لقف في الكرة. لنول بس سياسة هان أمان هان يبا يمحل الحرير أدون كولي يا لندن. هذان سوق الكوكب عمره بقول كمال موضة صوص عطم حس لذا محورية لا نكرير حسن شكر حسن شيخ. وما سنتهاي marka hore maxamed ayale janis kan ad siisay tan kale ana waxay tahay waxaan u hambalyeynaa halkan marka hore madaxda qaranka la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxyaabaha markan kaaga hadlo horya la 100 sano soo socota 100 ka maalmood ay soo socota waxay tahay koow magacaabista ra'iisul wasaaraha sunu inuu marka dawladda biso waa waqtiga kooban waxa hor sugaya iyeno ka sii fakar dawlad tayo leh oo waxa la sheeg Soomaaliya samata bixisa markan u soo laabto waxa la sheeg in caqabadaha kale ee dawladda hor yaala waxay tahay in building government dawladdi in la dhiso ay noqoto dawlad hufan dawlad dheelitiran dawlad dhibaatooyinka Soomaaliya karti iyo aqoon iyo hufnaan u leh inay hoggaamiso dalka 5 sano soo socota waxyaabaha kale oo hortaagan oo caqabada waxa kamida sida loo socotaan systemka federaalka ee Soomaaliya ma lahayn waxa la yiraahdo decentralization of authority iyo waxa la yiraahdo sheeg federal court oo lagu xaliyo dhibaatooyinka markii khilaaf uu dhaxmaro dawladda dhexdeeda ha ahaato iyo dawladda dhexe iyo dawladaha goboleedka ba marka dawlad arintaa waa muhiim federal court in dawladda xasan hadda hayo la aasaaso si looga fog si uu noqoto conflict resolution mechanism meelo dhibaatada goob dhibaatada dawladda iyo iskhilaafaadka dawladda dhexdooda lagu xalilo waxaan kaloo muhiim hor yaala waxay tahay issue of banaadir region gobolkan banaadir oo sida la socotaan dhibaato badan Soomaaliya ay ka haysat xagga amaanka xagga horumarka infrastructure-ka waxa la ila shaqada shaqaalaysiinta waxa la ila sheeg iyo institutionalization iyo la dagaalanka musuqa gobolka marka waxa arinta gobolkuna waxa kaliya lagu xalin karaa aniga ila muuqato ay tahay in gobolka laga hoos saaro magacaabis uu ka baxo gobernatoraha gobolkuna magacaabis ka baxo uu noqdo mid dadka gobolka waxa la ila sheeg degmooyinka gobolka degan Soomaaliyeed ay soo doortaan qofka hawsha gobolka wada ay sidaan ku naqaano nidaamyada federaalka oo ayagu ay municipality-gooda hoggaamiyaan oo police system-ka iyo court system-ka ay lead garayaan markan taa aan kasoo gudbo waxaa kaloo jira waxa la yiraahdo reconciliation oo iyana aad muuqato 5 sano soo socotay in Soomaalidu kala fogaatay isla markaana loo baahan yahay in dadkii la isku soo dumo loo isu dhaweeyo reconciliation ka marka waa inuu noqdo reconciliation daba oo san iska noqon waxa la sheeg siyaasiin iyo gobollo madax qaad inuu noqdo people to people reconciliation si yaani dhibaatooyinka Soomaalida kala gaartay hadii meesha magtaalo nimag la kala baxsho hadii dhibaato wax la guriyo la kala waxaan hadii meesha yaalin dadkii ay si toos ah isu fadhiistaan people to people ay noqoto la wada hadlo tan kale waxay tahay arrinta shabaab oo DRC-siin Soomaaliya inay ay mudatay excessive political and military interventions because of the violence oo ka socota ya arkaysan in ciidamo shisheeye waddanka taasoo sanay joogan ciidanka Soomaaliyeed oo san qalabaysnayn shabaab oo waxa la yiraahdo dawladdi iyo asagu ay caqabad isku yihiin dagaalkii oo si daba dheeraaday arrintaasna markaan waxaan qabayna wada hadal iyo wax laga geli kara laga galo arinta kale oo hortaagan xasan laga sugayo waxay tahay the trust of the Somali people Somalidu kalsoonidu waa weyday dawlad aan ku kalsoonahay waxa noogu dambeeyay dawladda militaryga iyaguna wax qabatay laakiin de qaladaad sameeyay marka kadib laakiin dawlad Soomaaliyeed oo waxa la sheeg saddex waxyaabood oo aasaas u ah dawladnimada say ku ay kamid tahay political sovereignty economic viability
waxa la ilaahay sheeg legitimacy iyo waxa la ilaahay sheeg inay absolute control ay haysato waxa la ilaahay sheeg under its jurisdiction wala la yahay marka hadalka Soomaaliya ka dhigana waxay tahay dawlad controlsha dhulkeeda waxa la ilaahay sheeg dadka dhaqaalaha horumarka sameeysa nidaam maxkamadeed oo hufan leh system dawladeed oo hay'ada dawladeed oo service soo saara ama iskuul ha noqoto waxbarasho noqoto ummadana wali canshuurta waa laga qaadaa marka dadka Soomaaliyeed kalsooni ay ku qabaan federal 4.5 system oo waxa la leeyahay muddo 20 sano ku dhawaad soo socday way sii yaraanaysaa waxaana kalifaya musuqa iska socda waxa la leeyahay sheegeed dhaqaale xumida ammaan darrada dalka ka jirta dhibaatooyinka la xiriira waxa la sheeg in infrastructure-ka dhulka iyo baabacsan oo meel lam wada lahayn waxa kale oo dhibka ka darna waxay tahay beerihii wax soo saarka Soomaaliya waxba soo ma saar Soomaaliya isma quudin karto Soomaaliya waxay noqotay wax tuugsada waana nasiib darro dhulka Ilaahay uu siiyay inay Soomaaliyeed oo bad iyo beri leh inay tuugsato tan aan ugu dambeeyo kusoo xiraa waxay tahay ciidamada shisheeye oo Soomaaliya muddo dhow waxa la yeeshay 20 sano kor fadhi oo waxa la yeeshay askariga Soomaaligaana aan usan haysan xuquuq lahayn usan mushaar ku filan haysan qalab military oo dhameystiran ma usan lahayn maalin walba afka lagu hayo embargo aan haysato international community aad diiday laakiin ay muuqato runtii in ciidanka Soomaalida aan loo diyaar ahayn in la qalabeeyo waa la qalabeyn karaa dowladda Soomaaliyeed way qalabeyn kartaa ciidanka Soomaaliyeed waa la dhisi karaa amaankana uu ka adag yahay hadii la hoggaanadiisa iyo hay'adihii ciidanka la dhiso marka waxaan anuu xasan laga sugaayo howl adaga u taala waxaan leeyahay Ilaahay inuu maarta garabkiisa galo laakiin haduu doono xasan waxa kan qaba kara dhibaatooyinka tirada badan ee Soomaaliya taala waxaan is leeyahay 10 waa ka barta wixii soo dhaafay salaam aadi aad waxyaabo badan oo u soo joognay ee kamid ahayn Xasan waa markii labaad markii loo fiiriyo uu ku soo noqona waxyaabo badan oo way hor yaaleen hadda Umar hal mar u soo noqono dhanka siyaasadda oo kale hadaan fiirino mudooyinka madaxweynaha ugu dambeeyay hadda farmaajo kale oo hadda uu kaga batay iyo asaga wax fiican ka ugu mid dambeeyay oo markii ugu dambeysay waata ogeyd waana siyaasadda baashan hadba meesha loo leexay u qaadsamaysa Xasan dhanka siyaasadda marka fiirisid muxuu ka bedeli karaa asalka dhanka gobolada oo kale wali wax badan ka taagan waqooyiga Soomaaliya oo kale wax badan ka taagan dad badan oo qanacsanayn oo jiri doona dhanka siyaasadda maxaa sidee muxuu wax ka qaban karaa boqolkan maalmood fiirin waxa aanan u sleeyahay Xasan waa oday waxaan rajaynayaa inuu nin dib heshiisinta ku roon yahay diblomaasiyadda iyo dhexdhexaadinta iyo nabad doonista Soomaaliya u baahan tahay nabad doonis badan ay u baahan tahay Soomaaliya ma dhawo hawsheedu marka waxaan sleeyahay Xasan waa oday xagga ku roon waxa la sheegay daalac naasirka iyo nabadda iyo istaba waxa la wada hadalka ku roon halkaas ay aniga aan ila muuqata framework ama approach ka farmaajo ahay in xub iyo marka qaar kood la isticmaalo in maarata la ignore gareeyo dadka qaar waxyaabahaas waxaan sleeyahay Xasan waa karoon yahay halkaas laakiin waxyaabahan waa cabsi qabo madaxweynaha Xasan la waxa oo haduu ku qatarta ku ah xukunkiisana waxay tahay musuqa amaan darrada waxa la yeeshay kalsoonida dadka Soomaaliyeed iyo tan gobolka Banaadir taala waxa la sheeg in iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed sida iyo ciidankan shisheeye sida wadanka uga bixi lahaa dawladda Soomaaliduna iyo ciidanka Soomaaliduna ay dalkooda ay u adkaysan lahaayeen ugana shaqeyn lahaayeen taas waa mid aan ku cabsi qabo laakiin Xasan sidan ku naqaano waxa waaye nin nabad doon oo hadal iyo wada hadal wax ku raadsan farmaajo waxaan is leeyahay Xasan tii farmaajo waaba la kala tagayo waxay noqotay in dadku aysan xiriir badan samayn oo maarata Soomaalidu aad u kala fogaatay in badan inkastoo isaguna ku dadaalay waxyaabo aan isleeyahay oo isku dayay inkastoo isan diyaarin waxyaabo isku dayay waxa kamid ahay Maxamed Cabdullaah inuu centralization of authority oo totally kam qayb ka duwan federaalki in labo tan kalena in ciidanka iyo militaryga iyo isticmaalo laakiin sida muuqatana laftirkeeda ciidanka laftiisa lama diyaarin oo dawladda farmaajo isma diyaarin ciidanka in si toos ah loo madax banaanaado oo ciidanka Soomaalida uu la wareego maamulka qaranka ee xagga amaanka
هبع سنانا كجرتا إذا كقلب مهيسن لكن حالا جاي يابا إنه يرادان وبيل كي مصروف كوديان بحي أنت أصدود دي سؤال تاعنتا لكن رنتو ما حيتا إذا كسومالي دو عوبة هنيا قلب عوبة هنيا هي إن لا بس هي يدي إذا ك عوبة هنيا روتين دي سي عوبة هنيا إن هيكل كإذا إنما ده يقلب كيس ما ده إلا اللغة إذا كسومالي ده لا قلب إيه إن أدره نين سلامات جورجنا ما إلى علم دونه سومالي دونه وين وقتا ciidan ku wa lafdhaxaadka madax banaanida iyo sharafta umada Soomaaliyeed dib hadda Umar ugu soo noqono dhanka amaanka arinta al shabaab meesheedii taagan tahay waxa xasuusanaa intii ugu dambeysay doorashada isku diyaarinay waxyaabo badan aad dhacay dad badan isku xumaaday marka dhinaca safiirisid amaanka dhankiis maxaa sleeda maxaa bedeli karo muxuu xasan uu wax ka sameyn karaa إن حسن وحياها أمانك أمانك مسؤول عيدا شيء أسكرت عادي أنا إن وحلا هذا ما يشوف هيتعجوا بلوتكال كونفليكت شباب وجروب وحي ربنا وحي أنا إلى موقف يعني تاع حكم وحين ربنا إن وحلا وحين كل ربنا حكم كاسي أيجو ميثود أيجو اللي هنا أقولني therefore أنا وحيلا تاعي إن وده هذا اللي لفه ولا راح أطلع إن هدي مركا أي danta Soomaaliyeed ku jirto in wax la sheeg in oo la heshiis la sameyn karo in la heshiiyo because anuu waxaan aaminsanahay iyagu laftirkoodu waa dad Soomaaliya oo wax la sheeg maalin walba waxa dhimanayo dhibaato ku dhacayso ama kan askariga Soomaaliga la dilayay kan kooda askarigooda oo dhimanayo labaduba waxay ka dhimanayaan waa Soomaali wax qasaaraya waa Soomaali maalin walba guriga dumaayo wadada baabaysa dadka la barakacanayo waa Soomaali sida darteed anuu waxaan qabaa in iyagana wada hadal la furo la hadlo luguna soo daro dawlad inclusive ay noqoto oo waxa la sheegay leftirkood priority kaligood aan la siin gobolada iyo xaasi dawladdu u heshiisayna xasan uu sameeyo oo si aan uga baxno isticmaalka si aan uga baxno ciidan shisheeye maalin walba dalkeena u taagnaado si sharaf dilkeena lagu hayo oo u yaraado in aydana wada hadal loola sameeyo la soo dumo lagu soo daro dowladnimada because waxay rabaan waa rule runtu waa sidaas waxay u dagaalamayaan waa xukun then waxay ku xukunkana waxa waaye dadka ka dhaxaya marka waxaan qabaa anigu xasan dowladan federaalka kuma imaan public vote qof walba Soomaaliye ma codayn waxay ku timid 300 iyo gudhowr parliamentarian oo qol yar isku xirto ognahay in laaluush iyo ma waxa ka dhaca meesha musuq iyo qaabdar ay tahay marka waxa muhiima in dawladda oo hayo waa dawlad daciif marka runtu ku sheego kalsoonida xagga shacabka ku liidato dadnimada waxa la sheegay Soomaaliyeed aysan ka muuqan in loo taliyo ilaa maanta waxa la sheegay ciidanka Soomaalida iyo dawladda Soomaalida iyo institution kooda la biilo loo taliyo marka waxa muhiima in uu ka shaqeeyo xasan wada hadalka nabadaynta isku dumista Soomaalida ama shabaab ha noqdaan ama jinni kan ama waa keer ama reer ha noqdaan ayay u taalaa maadaama dhulkan iyo dadkan naga baxeeyo in lala hadlo qof walba Soomaaliya la soo dhaweeyo ay xukunka wax laga siiyo dawladda lagu daro xoolaha loo qaybiyo dhulka wax laga siiyo anuu sidaas ilaata waa arin meesha yeelan doonta mar hadaan fiirina dhanka kale saddexdan bil ama boqolka maalmood ugu soo horeeyso ee Xasan suuga soo gudbi doono oo ay tahay mid miisaankeeda yeelan doonto ee caqabado badan ah hor yaalo oo hadda qaybahaas ka mid ah amniga oo kale ee siyaasadda oo kale ee marka hal mar dib ugu noqono maadaama geeska Afrikaan wax badan ka qortay aan ugu xileerad wadamada deriska saameyn weyn inuu yeeshay inta badan oo siyaasadii hadda ugu dambeysay xasuus xataa saameyn badan ay ku yeelatay Soomaaliya saaxiibada geeska Afrika iyo Xasan waxa leedahay dhankood walaa geeska Afrika in waxa way warun waa dowlad jaarkaan hay in waxa ugu muhiimsan tahay Kenya iyo Ethiopia waxa way waxa naga dhaxay siyaasad iyo dhul siyaasadaas oo inta badnayd in historically wax badan oo negative ka buuxaan runa hantina iyaga laftirkoodana dhibaato socio-economic iyo security problems qaba because deriska hadduu xanuunsan yahay adigana dhibaatadu ku soo gaaraysa maalin walba marka dawladaha deriska ee Ethiopia danay leedahay quite contradictory to the interest of the Kenyans dan ka soo horjeeda danta Kenyatigu wataan Kenyan kuna ku wataa mid taalamida
Soomaalida marka maslaxadeedu maxay tahay marka waxaan qabaa siyaasadeena arrimaha dibadda waa meesha ay dhibaatada weyn ka taagan tahay ee gobolka iyo adduunka marka in laftirkeeda review lagu sameeyo for Somali foreign policy laftirkeeda aan ku base kareyno si pragmatica oo rational in aan wax ula wadaagi karno dowladahan dariska annagoo maslaxadeena qarankan aan ka tegin oo teennana ilaashana iyagana hadee waxaa dhul iyo dad iyo deeq aan naga wada dhexayda inaan iyagana aan wax la sheeg waana dad afrikaana oo madow inaan la hadalno oo ganacsi hadday ahlahayd wax wadaqabsiga hadday ahlahayd laakiin anu waxaan qabaa dowladda soomaalida ee xasan hogaaminaya siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya waan dib loo fiiriyo because siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxay baabisay somali national interest waxay noqotay wax la iibsho oo suuqa yaala waxay baabisay security interest-igeena economic interest-igeena sovereignty interest-igeena iyo waxa la sheeg integrity-ga soomaalida waxaa kaloo jirta in maamul goboleedyadu mararka qaarkood ay foreign policy-ga soomaaliya ay lugu leeyihiin ay rabaan iyaguna laftirkooda maslaxadooda shaqsiga ama gobolkooda iyo maybe I don't know ay laftirkoodu ay dowladaha dariska kula ordaan marka waxaan qabaa dowladda federaalka saddex awoodood ay leedahay awoodda siyaasadda arrimaha dibadda awoodda hadduu federaalku yahay sidaan ku bartay waxaa muhiima in wax la sheeg dowladda federaalku ay saddex awoodood yeelato waxayna tahay awoodda lacag samaynta awoodda siyaasadda arrimaha dibadda iyo national defensiga marka saddexda siyaasadood ana waxaan qabaa in dib loo fiirsho laguna sameeyo dhammaantood holistic somali national interest saasay la aad iyo aad haddaan sii wadna dhanka kale fargelinta oo kaleeto waxaa arkaysaa wadamada carabta oo kaleeto aaday soomaali u fargeliyaan oo maraykanka oo kaleeto wadamada inkastoo soomaaliya aysan ahayn dowlad madax bannaan oo waxay ayada rabtay si aaday rabta u samayn karin oo la biilo mushaarka ciidamadeeda la siiyo sanduuqa caalamka looga soo bixiyo xildhibaanada laftirkooda mushaarkooda la siiyo misleeda cumar haddaad dib u fiirin fargelintaas dib waxay noo sii dhigi karaan muddo sanadooyin kaleeto iyo dhanka kaleeto iyadoo khayraad badan uu jiro horena uga dhawaajisay oo keliya dekadda wixii kasoo baxay ku filnaan karta xataa ciidankeena la siin karo oo ciidamo shisheeye loo baahnaan karin marka gudaha markaad isku fiiriso marka fargelinta iyo tayadarida iyo tabar la-aanta dowlad walba soomaaliya soo marta haysatee maxaas leedahay marka dhankaas waa sax horta political iyo military excessive political military interventions fargelinada noocaas oo militariga siyaasadeed waa jiraan ama carab ha ka yimaadaano ama caalamka kale ee reer galbeedka ka yimaadaano ama dowladaha dariska waxaana u sababa fargelinta inaanan midaysnayn waxaa jira unity ma jirto soomaali ku midaysan maslaxa qaran ma jirto dowladdan hadda lagu sheegay waxaan federaal 4.5 kale leeyahay laftirkiisa waxaa lagu sameeyey faragelintaas maan wax anu waxaan aaminsanahay afti loo qaado soomaali rabta maahan oo u codaysay faragelinta waxaa keenayaan waxay tahay conflictiga internal conflictiga qaybsanaashaha daciifnimada soomaalida iyo hoggaanka soomaalida uu qaba exactly sida marka dowladaha carabta igu danay leeyihiin dee sacuudi dan uu leeyahay imaaraadku dan uu leeyahay waxayna haysteen waxaad la moodaa siyaasiyiinta soomaalida in laga dhigtay dadka kasiinada cayaaroo kale oo la saarto oo qamaarka cayaaroo kale in lacag la saaro hebel marka hebel maslaxadan oo carbeed ama maslaxad dowlad kale oo shisheeye u fulso isagoo maslaxadiisa shaqsiga xoogaa yaroo sandareertaa la siiyo waana runtii wax laga nasiib daraa oo aad u foolxuno ceeb ku ah oo meel walba markaan tagna wanala weydiiya ardayda markaan halkan yurub shirarka ka qaybgelin dee ceebtaas wayna haysataa soomaalida in ay noqoto madaxdeedu dad laaluush iska qaata iska dawarsada masaalix dan kale oo shisheeyena fulsha laakiin dadkoodina aan warkahayn taas waa jirtaa markaan waxaan isleeyahay fargelinta shisheeya waxa u wacan lack of unity internal unity lack of vision oo somali leadershipka iyo waxaa la jiray contradictory interest in between somalians ama regionadan hadda federaalka mid walba midka kale uu kasoo horjeedaa sidaas waay si fiican waxaan dareemaynaa waxyaabo badan inay weli qasan yihiin oo aana dhammaystirneen dowladba dowladdii ku xigtayna waxbay soo kabaysay gudaha markaa fiiriso marka boqolka maalmood ee hor yaallo dowladdan cusub ma isleenahay
waxay kaga duwanaan kartaa kuwii hore maadaama ka jaanis badan tahay kuwii hore iyo wax soo bilaabeen ayagana sii wada doonaan wax fursad ma dareemeyna. Wallaahi aniga ma aaminsani horta in wadadu dhowdahay wax badanna lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inay runtu tahay inuu jaanis cusub haysto Xasan. Boqol maalmood waa yartahay hawsha Soomaaliya hortaala in wax laga qabto hoggaanka Soomaalida hortaalna ma sahlana, waa hawl aad u dhib badan, very complex. Laakiin anigu rajada Ilaahay lagama quusto, waxaan u rajeynayaa inuu madaxweyne Xasan iyo dowladdu soo dhisi doono saddex waxyaabood kaliya ee Soomaaliya haddii ay soo focus ka saarto. Kow waa arrinta ammaanka, dib u heshiisiinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya ay ka walaacsanayd, wax badan ay ka walaacsanayd. Waxaa intaa lagu dari karaa arrinta maxkamadaha oo federal courtiga iyo waxa la sheegay the national army, ciidanka qarabka sida Soomaalida la qaableeyay. Nimankan shisheeyaha oo iska jooga xalanana in naga tagaan, aan ka shaqeyno inay naga tagaan, because anuma aaminsanay wax badan Soomaaliya tari doonaan ama ay tareen. Aad iyo aad. Haddii aan gabagabada intaanay gaarin kawar aan fiirino cumar, waxaa jirto caqabado badan oo horyaali doono markaan fiirino dhanka ammaanka, siyaasadda, xiriirka caalamka iyo Amison laftirkooda oo kiiskooda mar walba la sii cusboonaysiiyo oo beddelkii ciidanka la sameyn lahaa. Marka dib u fiiri marka caqabadaha horyaala hadda, maxay tahay marka rajada noo muuqato? Wallaahi rajada horta dad muslim oo insaan ahnahay lama quusto, laakiin runta caqabadahan horyaala waa badan yihiin. Kow waa kuu sheegayaa waxaa ka mid a dhaadhicinta federaalka, dib heshiisiinti, waxaa lala sheeg dhisidda ciidanka qalabka sida dhisidda maxkamadda federaalka ahayd oon shaqayn, maalin walba prime minister iyo madaxweynaha iyo waqtiga dheeraystay prime minister iyo madaxweynahaas haysta, maalin walba na loo sheegayo meesha lagu kala bixi lahaa. Waxa runtu waxay tahay baarlamaan maahan, waa maxkamadda federaalka, hala dhiso high court, federal courtiga hala geeyo markii laisqabsado, constitutionkana waa in loo sameeyo waxa lala sheeg referendum loo qaado, because anu mugi constitutionkan wax ansaxshay. Haddii la rabo in maxkamaddu ilaa waxay ku shaqeynaysaa fiirinaysaa constitutionka, xeerka sharciga dalka u yaalla, xeerka sharciga dalka u yaallana waa inuu dhammaystiran yahay si maxkamadda federaalku u shaqeyso. Ana maxkamadda federaalka waa meesha ugu muhiimsan oo federal institutionska Soomaaliya ka dhiman. Federal institutionsa la sameeyey, federal parliament, federal executive, federal president, without federal court waa ceeb. Secondly waxay tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed inuu ammaanka qaato, wadahadallada la furo arrinta ku saabsan ama shabaab ha noqoto ama qol walba banaanka taagan, dowladda banaanka taagan, inclusion inuu aqbalo, intaasay la tahay. Aad iyo aad. Waa dhammaadkii cumar, madaxweyne Xasan iyo gruubkiisa iyo qaybta horu kasoo shaqeeyay inta badan hadda waxyaabihii markii doorashada socotay ka sheekeyn jiray waxeed wax badan aan soo barto, marka inaan wax saxa loo maleeyo Ilaahay garbiisa galo. Doorka marka dadka banaanka jooga wadamada dibadaha oo kaleeto ama waxbartay ama maxay ayagana doorkooda soo noqon karaa, maxay kusoo kordhin verbig wayna qabteen in badan oo haddana waxaan leeyahay inay sii xoojiyaan. Kow, Soomaalida kii waxbartay anagu waxaan leenahay Soomaaliya meel kale oon leenahay ma jirto, malihin wadamada aan joogno marti aan ku nahay, ninkii waxbartay oo aqoon leh, ninkii xoola haya, ninkii ganacsi haya, ninkii fikir haya, ninkii gabadhii waxa la yidhaha sheeg sidoo kale aqoon haysa, gabadhii fikir haysa, gabadhii waxa la yidhaha sheeg jecel dalkeeda, in ay meel walba dhulkii waa banaan yahay ayaa kugu haysta, taga maalgashada, xoolaha, badda, kalluumaysiga, beeraha, ganacsiga yaryar, technology-ga, mashiinada, waddanka adinka iskale, waddankiina Soomaaliyeed u kaca, u istaaga, waqooyi iyo koonfur meeshay doontaa noqoto, dalka adinka iskale hasugina shisheeya dawarsiga iska dhaafa u noqdo dalkiina, sidaasaan ku leeyahay. Cumar macalin, aadi aadan kaaga mahadcelin cumar waqtigaada qaaliga. Barnaamijkan waa barnaamij yaro iska kooban u aha oo falanqayntaas ah, laakiin toddobaadyada soo socda waxaan rajeynaynaa in aan deeply ama gudaha usii geli doono barnaamijyo badan oo un ballan qaadaya daawadayaasheena inay heli doonaan. Cumar, aadi aadan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga. Aad aad u mahadsantahay Maxamed Ayaale, waana rajeynaynaa insha allahu in toddobaadyo badan oo reerayn lah warbixino fara badan la heli doono.
السلام عليكم.